kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijkuba fikirkaaga waxaa laga yaabaa inaad tagto pharmaceutical company ama farmasiga uu ku siiyo aad ka soo iibsatay kaniini. Dabeeta kaniiniga aad ka soo iibsatay inaad ku roonaato, aad ku fiicnaato, aad ku caafimaado ayaa laga yaabaa. Haddana waxaa dhici karta inaad gadaal ka ogaato kaniinigii lagu siiyey inuu yahay yani sugar pills ama waxa la yiraahdaa kaniini ama sokor laga sameeyey inuu yahay uu kaniini ahaynba, laakiin aad ku fiicnaatay. Taasi waxaa la yiraahdaa placebo effect. Ayaa la yiraahdaa placebo effect macnaheedu waxa weeyaan waa wax adigu aad aaminsan tahay inaad ku fiicnaanayso, aad ku roonaanayso, aad ku caafimaadayso oo adigii aaminsan tahay. Although waxa ha noqdo haddii doonaan yani wax aanan sax ahaynba ama aadan ogeynba, taasi waxaa la yiraa placebo effect. Fiicnaanta aad fiicnaatay ama caafimaadki yani ku roonaashada aad ku roonaatay ma aha kaniiniga, ee waxa weeyaan waa aaminitaanka adigii aaminsan tahay waxaan inuu ku reysanayo, waa ka aaminitaanka ee ku reysiyey. Haddii si kale yiraahdo, haddii uu dhakhtarka kuusoo qoro yani daawo la garanay inay waxtar leedahay, maca dalika aad adigu aaminsanayn inay waxba ku tarayn, idna waxba kuma tari doonto, waxba kuma soo kordhin doonto, yani kuma caafimaad doontid. Taasina waxaa la yiraahdaa nocebo effect ayaa la yiraahdaa. Sidaan ogsoonahay, saddex markii loo qeybiyo saddex ka mid ah yani saddex markii loo qeybiyo qayb ka mid ah yani all medical intervention ee ku jiro magarasa surgery ku jiro waxaa la yiraahdaa waa placebo effect. Placebo effect ayaa la yiraahdaa. Waxaa laga yaabaa inaan magarasa dee ama qofka uu ku dhashay yani family waxba haysan oo qofku intuu yaraa uu noolaa ama noloshiisa inuu inta badan uu soo arkay hooyadii oo faqiir ah, aabbihii waxba haysan, meel iska fowdo ah, dhibaato iyo problem ka jirto, yacni noloshana ee u arkayba in ay tahay magarasade in uun wax la cuno ama in magarasade muhiimadda keliya ay tahay in la helo wax uun la cuno. Aaminidda markii aa waxa oo dhan marka aaminno, taa waxay saameyn nagu yeelanaysaa inaan wixii aan noloshu aan ka aaminno inay sidan un tahay noloshu. Dabeeto waxaanu ka aaminno ayay noqonaysaa nolosha noqonaysaa. Waxaanu aaminsannahay innaga ayay waxay saameyn ku leedahay even though sidaan marka hore arkayna caafimaadkeenna ku leedahay magarasada. Waxa aaminsannahay maanta ayaa kiriyad gareynaya, ayaa sheeb gareeya noloshayada iyo behaviorka aan haysano iyo sidaan u fikirno iyo wax alla waxaan sameynayno waa qaabka aan u fikirayno, fahamsa? Sidoo kale waxaa ogsoonahay Maraykanka kale waxaa jira niman la yiraahdo ama group oo religious la yiraahdo, waxaa la yiraa magacooda yani Baptist fundamentalist la yiraahdo magacooda. Groupkan runtii waxay haystaan ay leeyihiin yani aaminid cajiib ah, waxyaale ay aaminsan waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ilaalinayo, uu protect garaynayo. Sidaa daraadeed waxay soo qaadanayaan ay ku ciyaarayaan, mas bay ku ciyaarayaan weliba nooca ugu sunta badan ay ku ciyaarayaan magarasaan. Dabeeta maska wuu cunayaa ama uu qaniinayaa, markuu qaniinana wax saameyn ah uu ku yeelanaya malaha. Cajiib. Group ayaa ka mid ah ayaa waxay sameynayaan inay cabaan sun la yiraahdo, strychnine baa la yiraahdaa, waana sun ka mid ah sumanta magarasada ugu khatarsan oo noolaha bini'aadamka khatar haduu cabo dhimanaya. Sunta ayaa cabayaan, weliba waxay cabayaan yacni high toxic dose bay cabayaan, intii loogu talagalay ka badan bay xitaa cabayaan. Haddana wax saameyn ay ku yeelanayso ma jirto. Cajiib. Sidaan ogsoonahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina baray ama Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu ina baray inaanu hagaajinno, inaanu fiicnaysiino aaminitaanka ayaan aaminsanahay, waxyaalaha qaar ka aaminsanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsi wuxuu leeyahay ana cinda cabdi dhanni bi, aniga waxaan noqonayaa waxaan nahay addoonkayga waxyaalaha uu iga aaminsan yahay. Hadduu wanaag iga aaminana wanaag bay noqonaysaa, hadduu shar iyo dhibaato problem iga aaminana problemkii dhibaatada ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu na baray xitaa marka aan ducaysanayno inaanu wanaajino, malaha inaanu wanaajino ducada in la inaga aqbalayo inaanu hagaajino.
aaminitaankii adigii aaminsan tahay ayaa wuxuu kaa dhigayaa qof caafimaada iyo qof xanuunsan. aaminitaankaaga adigii aaminsan tahay ayuu wuxuu kaa dhigayaa qof faqiira, qof waxbaysan, qof dhaandhaana, qof doqona, qof cilmi leh, qof si ah, qof sare, qof hoose ayuu kaa dhigayaa. Maanta adigoo qof dhallinyaro ah, xoog leh oo caafimaad Ilaahay ku siiyey, inaad ku qanacsanaato noloshaada maanta ay tahay inaad ku qanacsanaato, mustaqbalkana xagaa ku qanacsanaato, waa go'aan ama noqoto faqiir waxba haysanin ee nolosha ula tacaala la halgama keliya wax cuno. Inta hadday tahay waa go'aan adiga aa gaadhay. Aaminitaanki adiga aa aaminsan tahay ayaa wax walba natiijadeeda noqonaysaa. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka taajiriinta ah ama dadka mentalitiga taajirnimada leh waxay aaminsan yihiin inay taajir noqdaan, ay dhaqaale maal helaan, inay xaq u leeyihiin magarasaana, inay xaq u leeyihiin ay tahay tan saxda ah ee la doonayo inay tahay ay aaminsan yihiin. Dadka taajiriinta waxay aaminsan yihiin, dadka taajiriinta ama dhaqaalaha haysta waxay aaminsan yihiin in noloshoodu iyagu ay saameyn ku leedahay ama noloshooda ayaga ay kriyad garan karayaan, ay u sameyn karayaan si allaale si allaale si ay doonaan. Waxay aaminsan yihiin in wax allaale wax ay doonaan, dhaqaale nooc allaale nooc u yahay in ayaga sameyn karayaan. Baaritaano badan oo la sameeyey oo ay ka mid tahay ninka la yiraahdo Napoleon Hill, waxaa ka mid ah waa ninka Think and Grow Rich qoray, ma fahmaysaa, iyo nima kalo magarasada buugga la yiraahdo yani dadka taajirinta si u fikiraan, buugga la yiraahdo Millionaire Mind la yiraahdo, dadka qoray dhammaantood waxay isku dayeen inay baaritaan lala soconayo xaaladooda noloshooda, lala soconayo maalintii raayeen ilaa maalintii gaboobeen lala soconayo, ayaa wax ay sameeyeen in ka badan 2,000 qof ayaga wareysanaya oo magarasda millionaire ah, ayaa waxay ogaadeen ugu dambeyntii waxa u soo baxday inay tahay in qofku magarasada uu taajir noqdo inay keliya ay tahay waa mindset iyo mentality qofku u fikirayo. Haddaba noloshaada maanta waxay ku sugan tahay iyo beritole waxay noqonayso waxa weeyaan waa beliefska, waxa adiga aa aaminsan tahay ay noqonaysaa. Haddaad wax wanaagsan rajaynayso, aad wax wanaagsan inaad rabto noqon karto, waa adiga waxa aaminsan tahay ay nolosha noqonaysaa. Haddaba noloshaada waxay noqonaysaa natiijada waxyaalaha aa maanta aaminsan tahay natiijadeeda noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.